السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي مقعيبو ومبارك دي قادن معلم الله كسو دواد برشد بوغاك تيني لو يقاني English New Concept Books Book 2 Practice and Progress إن شاء الله تعالى وحن مانت بلابي دونا عطب كينا كوان إي عاشر كينا كوان عيوانك عاشر كو و Private Conversation وف سوماري نقونايا وده شكيسي خاص كها ama gaarka marka hore aan bigaysano aan kanada iyagoo dadkii luqadda u dhashay ku dhawaaqaya kadibna af Soomaali aan ku turjuno ee ila soo arday adigoo mahadsan oo soo diyaarso buugaaga New Concept Book 2 Passage 1 A Private Conversation Last week I went to the theater. I had a very good seat. The play was very interesting. I did not enjoy it. A young man and a young woman were sitting behind me. They were talking loudly. I got very angry. I could not hear the actors. I turned round. I looked at the man and the woman angrily. They did not pay any attention. In the end, I could not bear it. I turned round again. I can't hear a word, I said angrily. It's none of your business, the young man said rudely. This is a private conversation. Good. A private conversation. What would the shake private wagara. ارغن واحد باقي conversation معنيه دو وضع الشاكيسي عن بلابا مركا دواق ليسك إلالي last week ويقي هوري اما اسبوعي هوري اما تدواد كي هوري I and went وحن تاقي I and went وحن تاقي to the theater theater كي انتاقي بركا هاريغا theater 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 معنيه دو وامحي وميرش مصرحة ama tiyaatarka ama meelaha riwaayada lagu soo bandhigo I went to a past markaa I went to waxaan tagay to the theater tiyaatarkaan tagay I had waxaan helay a very good seat for the air wanaagsan markaa good waa wanaagsan seatna waa fadhiga the play riwaayadu was waxay ahayd very interesting mid xiisa badan markaa play mar waa ciyaarta laakiin halkan imika riwaayad bay ugu jirtaa I anugu did not enjoy kuma raaxaysan it riwaayada ayan barbaraq yan maaha yan ayan manier an yan woman iyo gabadh yar ayaa way sitting waxay fadhiyeen behind me aniga gadaashay ama aniga xaggayga dambe they iyagu were talking waxay u hadlayeen loudly si aad u sarreysa ama aad u qaylo badan I got very angry aad baan u xanaaqay markaa good person waxay ugu jirtaa waa noqosho kale waxaan noqday I became oo kale macday I got waxaan noqday very angry mid aad u cadaysan I couldn't hear man maqli karin the actors jilayaasha markaa hear baan ugu dhawaaqay maqalka I turn round one to leeay oo waan eegay I turn round one to leeay I looked waxaan u eegay at the man I look at waxaan u eegay the man ninki and the woman iyo gabadhi angrily si cala leh they did not pay imaysiin any attention wax dareen ah yani wax dareen imaysiin imay kargareen in the end dhammaadki I couldn't bear it umaan dul qaadan kareen marka ariga bear waa dul qaadasho I could not bear it umaan dul qaadan kareen bear I turned round once again mar labaad kadna waxaan idhi I can't hear ma maqli karayo a word erayna I said ayaan u yidhi angrily si cala leh kadna maxaa dhacay it is none maaha of your business shaqadaada maaha yaani oraadan waa oraad macnaheedu tahay shaqadaada maaha it is none of your business shaqadaada maaha the young man ninkii yaraaba said u yidhi rudely si akhlaaq darro ah gari rudely la akhlaaq darro
وحول مركا this is كان وحوية a private conversation وهو ده الشيء كيسي قارا مركا ورواية أيك الشيء كينين يعني وشيء كيب حيص بضن عرضي أريق وانت واتقد واباستي بيهين واقضال اكتريس واتريا did not pay attention واحد درانا ايمي سيوية attention واحد درانا bear واحد القادر شو business واقناحسي مركا it is none of your business وورا الله يسكو معنى ايو ومعنى ايدي هاي شقدار ماها ومعنى ايدي هاي شقدار ماها هذا comprehension process وحنسوه كابين دونا عشر كي فهنكا عن composition موضوع يمكنك دونا مركا ارقى comprehension لله معنى ايدي وفهن انت هين لك بتفهنتي reading كان ارقى لو يقعنا precise معنى ايدي اما precise بلغو لوقع وصو كوبيد وصمري وقالي answer كتواب these questions سؤالهن in not more than waxana ka badnayn 55 words shan iyo konton erahay noqdan marka maxaa la sameynayaa sideed su'aalood baa lagu weydiiyay su'aalahan waa jawaabahooda ka raadinaysa 10 ka wax number isna u sameynin isku wada xil soo u noqdo mowduuc ama composition tusaale ahaan su'aasha kooda waxa weeye where xagee buu did the writer qoraagu qofkii qoraaga go tagay last week weekii hore marka markii ka jawaabayo reading baad dib ugu noqonaya oo waxaan leeyahay qoraalka laga sheekeynayo waayo oo qofka hadalka warka akhriyay marka waxaan leeyahay the writer qoraalku went wuxuu tagay to the theater en wax weeye en theaterka last week hore waxa su'aashu ku yimid kan marka su'aasha labaad did he enjoy me ku raaxaystay the play ciyaarta or not misamaya marka waxaan leeyahay he did not enjoy kumura haysan inta markaa taa hore full stop tira halka aad qortay ayaa tan ku sii xilaysa number isku wad tiga tagaysa markaas ku xilaysa soo mowduuc noqdo su'aasha saddexaad who was sitting near fadhiyay behind him xagiisa dambe xagiisa dambe waxa fadhiyay ayan woman near ayan woman iyo gabar yar ayaa was sitting behind him xagiisa dambe fadhiyay ka kanu ma doocashii uu riyaa oo ka shaqeyn doonaa su'aasha afraad where xageebay where they talking may we had layen lowly sisare or amaba they were talking waxay we had layen quietly si degan waxaana they were talking waxay we had layen lowly sisare marka 10 ka soo dhaxsaarsa 10 kan anagu deega soo dhaxsaari jawaabaha su'aasha shanaad could the writer be quraalku here maqlayay the actress chilayashi or not misamaya chilayashi mu maqlayay misamu maqlayay xaleeday the writer quraalku could not hear mumqlin the actress chilayashi mumqlin did he turn round mutually or not misamaya marka hadalku wuu chilayay he turned round balle marka what did he say oo muxuu yiri he said wuxuu yiri I cannot hear a word erin mumqli karayo did a young man ninki yara say ma wuxuu dhahay they play ciyaarto is not interesting he samaraha or amaba did he say wuxuu yiri this is a private conversation kan wada sheekay si gaar ah marka waxaan leedahay he said wuxuu yiri this is a private conversation kani waa wada sheekay si khaas ah marka maxaan ka doonayaa marka aad ka jawaabso ardaygu dhamaan ha isticmaalin number iska kaga tag jawaabaha yaani su'aashii ku aad marka ka jawaabto full stop aad digaysa tii labaadna waad ku sii daba xilaysaa tii saddexaadna waad ku sii daba xilaysaa tii afraadna waad ku soo daba xilaysaa tii shanaadna waad ku soo daba xilaysaa kadibna wuxuu noqon doonaan waa casharkii oo kooban buu noqon doonaa marka adiga maxaa maga kaa rabaa tii soo qorsa tii soo diraysaa sideedaas su'aalood aan ka shaqeeyay jawaabahooda qura iyo soo qor waana isku wada xilaysaa oo waxaad u qoraysaa si mowduuc oo kale number iskan ama tirooyinkana waad iskaga tagaysaa tusaale ahaan jawaabta kowaad waxa ahayd where did he the writer go last week we go xagee uu tagay ninki quraaqaha waxa noqonaysa jawaabtu he isagu ama waxa the writer quraalku went wuxuu tagay to the theater last week kadan fuuli soo joogtay dig su'aasha labaad marka numberkii ma qorisay did he enjoy the play or not mi ku raaxaysan mise kuma raaxaysan waxa leedahay he did not enjoy kuma raaxaysan wad ku sii daba xiraysaa marka sideed aad jawaabood ayaan ka rabaa isku wada xid oo fulis toobada dhaxaysi si uu noqdo mowduuc yar oo kooban kadib ay soo dir
عاشك إن شاء الله تعالى أريد أخواتك على مصر أريد أن أتقري إن معانك السوي دي بركات شبابها نوحد قصوة دي رضوانة إن شاء الله تعالى هل خلوقو تنقري وادنا حسن تاي لصعو قيب طلبات دي عاشر كينا وإن شاء الله حيث التبحية أنو قادم دونه إنت نحيث طلبات كل مدونه وإستاذ الله إذن الله نبت كليو في أمان الله ملك السؤال توقتان أرضي دي دقالقة السلام عليكم ورحمة الله.